mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacigelinta somalilan oo horkacayo wasiirka wasaaradda ayaa waxa ay maanta kormeer indhaindhayn a kusoo mariyeen waxyaha kala duwan eay wasaaraddu ka kooban tahay uu wafdi ka socday safaaradda dowladda ingiriiska ou qaabilsan somalilan iyo soomaaliya khadar maxamed cakule maarayaha t v-ga qaranka somalilan ayaa intii ay wefdigu soo marayeen waxyaha wasaaradda waxa uu sharaxaad ka siiyey wafdiga qaabka u shaqeeya t v-ga qaranka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo doorkii shariifka ee t v-ga qaranku ka qaatay doorashooyinkii dalka ka qabsomay ee dabayaaqadii sanadkii tegey intaasi kadib waxaa isaguna ka warbixiyey ujeeddada kormeelkan iyo waxaay ka wada hadleen wafdiga wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo waacigelinta mudane cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo maanta a waxanooguiwafdi ka socdaa safaarada ingiriiska oo ah haweenada u qaabilsan soomaalia iyo somaaliland itaasi oo ay wasaarada kusoo bootawaaankawad hadaay xiiirka naga dhaxayn doona ee ay rabaan in ay naga kaaliyaan xagga wasaradahaan naguadutgua inan kusoo dhawayno waanu islaarawaaabii badnaaaynu ka hadalna oo dhan runtii waxaa kale oo iyadana ay tahay inaanu sheegno in aanu doonayno inaanu xiriir fiican la yeelano danoo qaabiao sidii kaalmadanoo figa adaysanlahayn ee u noqon lahayd waxwaxtara oo ka muuda halkii ayaguna ay gu talaleeaaa horeg mari laaayee tababar u siinlaayeen

waad mahadsan tahay wasiir in aadna soo dhaweyso anakoo ka socodna xafiiska ingiriiska u qaabilsan arimaha somalilan oo halkan aanuu nimid inaanu eegnowaxyaabnu ka caawin karna gaaraaan xagga saxaafada ha noqoto sidii loo dejin lahaa heerarkii saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha horena loo marin lahaa diyaarna waanuu nahay inaanu kala shaqayno somalilan sidii loo horumarin lahaaarimaha axaafada iyowaxyaaa idhih waxaa kaloo aan ku faraxsannahay in aanu gacan ka geysano jaamicadda hargeysa oo kuliyada xagga saxaafada afuraysa oo suxufiyiintu ay ku tababaran karaan aqoon sare ay ku yeelan karaan taasi oaanu aad ugu faraxsannahay diyaarnaanu unahay si kor loogu qaado tayada suxufiga iyo saxaafada intabacabdiramaan axmed ibraahim cabdiramaan bataash telefishn qaranka somalilan magaalada hargeysa